ma rabtaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi degan, murugta iyo hammiga ilaahay ka qaado, faraxsan, ciriiriga ilaahay ka saaro, kuwa ciriiriga iyo murugtu ay haysata la qaybso oo wax sii oo bixi, dadka quudi waxa ilaahay uu ku siiyo bixi. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا way bixinayaan maalkooda, ay quudinayaan ayagoo jecel oo maalkii naftooda ku bakhiilayso oo maxabbaya galgacayl qalbiga uu yaalo maalkii ay jecel yihiin bay masna ku dhiiranayaan inay bixiyaan, waxayna siinayaan miskiin iyo yatiim agoon, mid qafaalan, qof dhibaataysan ay siinayaan. maxay u quudinayaan? inay dadka quudiyaan maxay ka dheefayaan? waxay ka dheefayaan innamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, in loo soo duubo loo soo sawiro ma rabo, in magiciisa la sheegsheego ma rabo, in lagu ammaano wax badan buu bixiyey ma rabo. wuxuu u quudinayaa oo u siinayaa oo u bixinahayaa liwajhi illah, ilaahay daraaddiis. mana idinka doonayna abaal marin ina abaal noogu gashaan iyo berri aad uga baxsatay asaguna inuu ku saacido, ma aha. dadka wax bixiya oo wax saxa ilaahay u aqbalay waa dadka noocaas, waa kuwa ilaahay uu qur-aanka ku yidhi alladiina yunfiquuna amwaalahum billayli waannahaari siran wacalaaniya, kuwa hantidooda bixinaya habeen iyo maalin si qarsoodi ah iyo si aan qarsoodi ahayn, ilaahay dartiis bayna u bixinayaan. falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ajarkooda wuxuu yaallaa ilaahay agtiis. mar haddii la yidhi ilaahay agtiisuu yaallaana, ilaahay waa akramu lakramiin wa ajwadu lajwadiin, inta deeqsinimo sheegata kan ugu deeqsisan way ilaahay ba ka deeqsisan, haninimana ilaahay agtiisay taallaa. haddii ilaahay uu ballan qaaday inay ajarkoodu ilaahay agtiisa u yaallo, wax dambe u dhiman oo waxa weeyaan fadli ay ma jiro. nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu sidaas u ahaa. ibnulqayim wuxuu leeyahay wa kaana alcataa'u waalsadaqa axabba shayin ilayh, inuu wax bixiyo oo wax sadaqaysto waxa uu jecel yahay kuu ugu jeclaa buu ahaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhiri bima yaakhudu, siduu ugu farxahaya inuu wax bixiyo waxay ka weynin badan tahay kan la siiyey faraxa uu farxahayo, waxaa ka weyn nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam bixinta uu bixiyey siduu ugu farxahay. ilaa waxaynu naqaanaa macruuf ah qofka wax la siiyo aad buu u farxaa, nebi maxamed baa kaga farax badnaa inuu wax bixiyey. marka waxaa la rabaa adoo bixisay inaad ku faraxsan tahay, masna inaad wax bixisay. wuxuu leeyahay alimaam ibnu lqayim calayhi raxmatullah wa kaana ajwada annaas, dadka waa ugu deeqsanaa. yamiinuhu kariixi lmursala, midigtiisa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dabayl ordayso oo kale ayay ahayd say wax u bixinayso. kaana idaa carada lahu muxtaaj aatharahu calaa nafsi, hadduu ka hor yimaado mid baahan oo dani ay hayso naftiisu uga doorahay, taaratan bitacaami taaratan bilibaasi, mar wuxuu u doorahaya baahi hadday tahay waxaa hayaa cunnadii nebigu asagu cuni lahaa buu intuu iska daayay asagu asaga siinaa, hadday tahay dhar la-aan waxa haysana maradii uu xiran lahaa buu intuu naftiisa ka daayuu asaga siinaa. wa kaana yamuru bisadaqa wa yaxuthu calayha wa yadcuu ilayha bificlihi wa qowlihi sal allahu calayh wasalam, wuxuu amrayay nebi maxamed dadka sadaqada ayuu amrayay. waa lagu amrayaa oo lagugu celcelinayaa mar walba, waa limaslaxatika ant, maslaxadaada weyn. maalka aad leedahay oo aad sadaqada ku bixisay waa midka aad leedahay oo dhabta ah weyn. waa inaad ogaataa mar walba haddii lagugu celceliyo
ومصلحتاده يا دنتاده وي واخ بخينت ما حيل الشلينك اد بخيسد وا ميدك دخلك رسمي دخلس يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم مال انت اسا هوسكيده هرسنيسا مال انت اسا الهي كوغو دوريا الدنيا الهي وا كوغو بدبادينيا ولذلك ما مر والبا وانا اوغاتا اني مهم تحي ان صدقه لوو علي نبي هو امريي ددكنا وا كو بورينهي فعل اهانا وا اسمينهي اي قول اهان بالنبي عليه الصلاه والسلام مركاس و خوي يري امام ابن القيم و خوي يري ولذلك كان اشرح الخلق الصدر واطيبهم نفسا وانعمهم قلبا سدا درت النبي محمد عليه الصلاه والسلام وهو أهابو يري قلب أهان ذاتك ميتك أقول طيب سن أيها نف أهان أقول واسع سن صدري سن أقول واسع نما بدن يهي حسلوني هذا تهين قلبي سيدك ذاتك ميتك أقول قلبي قبو أقول قلبي ففرن أقول قلبي نحريس بدن أيها فإن للصدقة وفعل المعروف تأثيرا عجيبا في انشراح الصدر محايا لي صدقة هي معروف كأوضتك وناق الله سمي سامي وي وحي كل هذا هي قلبي قال إنو الدقو أو حصله أو واسعون نغضه أي سامي وي كل هذا مررتا قلبي قال إنو نغضه قلبي دقن مركت يهمك إلهي كقاضه فرحسن عريريك إلهي كساره كو عريريك يمركت أي هيست أي هيست تلقى يبصو أو حسي أو بحي